مناسبه بلاردن ايه لغو قبطه قده حرونت وزارت ده وحبراشة ده يهور مرين تساين اسكي سومالي لان ايا هيد مدهسير رسمية خلال كي وغولا كلا وريغي وزير كي هوري وزارت ده سي ايو سيدو كلا وزير كعسوب مدحوينها سومالي لان وصو مقعبي وزارت ده وحبراشة ده يهور مرين تساين اسكي سومالي لان مناسبه ده وحاكا سو قيب كلي مرتي شرف كلا دوان ايو كم بده هاي وزير كوزارت ده جنحسي يهور مرين تمالغشي سومالي لان قدوميها هيد ده شقالها الدولة ده سومالي لان مزورين هوري خلال كلا دوان وغا سو قبطه حكومت احمد محمد محمود سيران iyo sidoo kale shaqaale weynaha wasaaraddaasi ugu horeyntina waxa hadalka iska daba qaatay wasiir kuxigeenkii hore ee waxbarashada Cabdiqaadir haddana wasiir kuxigeenka maaliyadda noqdeen sidoo kale isagana waxaan uga mahadcelinayaa wada shaqeyntii iyo wada jirkii aan gacmaha isku qabsanay wasiirka cusub iyo wasiir kuxigeenkana waxaan u ducaynayaa oo lagu ducaynayaa inuu Ilaahay u fududeeyo hawsha wasaaradda waxbarashada dhammaan wasaaradda madaxdeeda shaqaalaheeda macalimiinta intiinuba shaqada hadeenadi ku dhacayda qabanin runtii ma gaadhina hadafka lana hay-adaha wasaaradda la shaqeeya iyo hay-adaha kale caalamiga ama maxalliga ama kuwa qaramada midoobay dhammaantood iyagana waxaan ka rajaynaa runtii shaqada wasaaradda la wadaan sii wadaan sanadkan 2018 oo kale waanu kordhinay maxay ahayd waxbarashada lacagtii ku baxsay sanadkan kale imika miisaaniyadiisa sameyntiisa lagu jirana maxay ahayd waa la kordhiyay waxaana maxay ahayd xukuumad ahaan noo siyaasada in wax laga qabto farsamada gacanta sida maxay ahayd barnaamijkan ummadda maxay ahayd u bandhignay u dhigayo maxay ahayd tacliinta maxay ahayd hablaha size-ka amba maxay ahayd ratio-da isku yihiin ardayga goontii iyo gabagabadii munaasabadaasi waxa soo afmeeray isla markaasina hadalka iska daba qaatay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee Soomaaliland Yasiin Haaji Maxamuud Xiir Faraton iyo sidoo kale wasiirka cusub ee madaxweynaha Soomaaliland oo soo magacaabay wasaaraddaasi meelaha wasaaradda waxbarashadu ay wax weyn ka qabatay waxaa ka mid ah sidii aan sheegay sharciyada waxbarashada waxaanu qayb weyn dadaal weyn ka galay iskuulada gaarka loo leeyahay inay la jaanqaadaan oo la midoobaan oo la shaqeeyaan maxay tahay waxbarashada qaranka siyaasadeeda iyo programadeeda iyo manhajteeda manhajku inuu dalku inuu midaysnaado siyaasadda lagu hoggaaminayaa inay midaysnaato in maxay tahay ay iskuulada gaarkii aanay noqon iskuulo dee iskood isaga madax bannaan oo taqaana meeshay doonaan kala dhaca waxbarashada ee waxbarashadu ay hoggaamiso siyaasad kaliya iyo sharci kaliya dunida waxaan ugu jecelahay qof bani aadam ah oo aan waxbaro oo aan maskax garaadkiisa wax ku kordhiyo ayaan ugu jecelahay intaan ugu jecelahayna waa dadkayga soomaalida inaan intaasi taro hadal badan waxaanan u odhanayn Yasiin intaa uu qabtay iyo in ka badanba waa layga sugayaa inaan intiisa fuliyo oo aan dabagalo oo aanay khasaarin tacabka uu galay uu sameeyey yaa layga filaya marka waan ku dadaalayaa ducadiinana waa sugayaa waxariir maxamed koosaar star tv hargeysa